magaalada magaalo kulul waa xeeb waxa weeyaan qofku wuxuu ku soo karayaa oo kaliya waxa weeyaa leed lagama bixi kari waayo leed looma sameyn kari waayo intaaba waa la hagaajin karayaa waxaas oo dhan waa la sameyn karayaa laakiin looma jeedo fariin waxaan u dirayaa bulshada la daala dhacaysa sixir bararka ee maanta 560 lagu kordhiyay leedkii waxaan leeyahay xarkaana idinkaale mishiinkana idinkaale soolarkana idinkaale waxaan leeyahay lacagtaa laydinku kordhiya ha bixinina ha yeelina qofka lacagtaa bixiyo adiga xabad isku dhuftay dadka reer berber ma barakacayaan waxaa soo xaalada dowladdu weeganaysa wax tanu ay ka leedahay habeeraatay ma jirto aniga imika waxaa laygu soo dalici jiray $500 $600 waa laygu soo dalac waxaa lagu xukumaa inuu soo iibsado qalabkii kale leerka waxaba isaga isu qaba waxaa lagu xukumaa inuu biraha isagu taagto intaba bulshada qabsato oo samaysa imika xaafadaydii aniga xaafadayadii aanu ku jiray waxaa ka xidhan ilaa 22 dumara oo ay hooyooyin uur leh iyo qaar umuulya ay ku jiraan ayaa imika xidhxidhan waa xaafadii daarole aan ka mid ahaa anigu waxa xidhay warshada layrka xidhxidhay dee wadiga arkaya magaranaysa dee in iyadoo xagaaga uu soo gelayo la kordhiyey layrkii oo weliba la kordhiyey 0.65 qofkii laga qaadi jiray $100 maanta $100 baa lagu soo qoray iyadoo shacabka ku dhaqan magaalada berbere maalmihii u dambeysayba ay si weyn uga cabanayeen leerxumo ka jirta magaaladaasi oo waqti xaadirkana ku jirta waqtigii kulaylaha ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka saaxil ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani axmed cabdi xirsi america iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee gobolka saaxil axmed cabdi faxle mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen in dadku ku dhaafaya 20 qof ay shirkaddu xabsiga u taxaabtay kadib markii ay ka cawdeen leer xumada ay shirkaddu ku hayso magaalada berbera mas-uuliyiintani waxa ay baaqiyeen isbarkan u direen shacabka magaalada berbera saddex kelbadood baan ku soo ururinayaa leerka magaalada berbera anigoo mucaarada baan difaaci jiray maanta laakiin waan ka hadlayaa fariin waxaan u dirayaa bulshada danyartaa ee sixir bararku la daalaa dhacaysa fariina waxaan u dirayaa shiil hoondarada dee kootada loogu xidhay meesha fariina waxaan u dirayaa dowladda hoose fariin waxaan u dirayaa bulshada la daalaa dhacaysa sixir bararka ee maanta 560 lagu kordhiyey laydhkii waxaan leeyahay xarkaana idinkaale mishiinkana idinkaale soolarkana idinkaale waxaan leeyahay lacagtaa laydinku kordhiya ha bixinina ha yeelina qofka lacagtaa bixiyo adiga xabad isku dhuftay ha bixinina baan leeyahay bulshada haddii gaadhayso mudaharaad annaga idinku hogaaminayna ha bixinina bulshada reer berbere intaasaan leeyahay qoladan loo xidhay meeshana waxaan leeyahay shiil hoondarada waxaan leeyahay walaalayaal haddaa wadi kari weydeen annagaa cid u dhiibanayna xarkaana annagaale mashiinkana annagaale soolarka annagaale waxba nagumaydaan darsanin waxaa laydinku naas joojiyey hantidii ay ummaddu lahayd baa laydinku naas joojiyey markaasaa weliba kootooyin laydin xidho waxa la wixii mashiina haa laydinka baktiyey haddii aa wadi kari weydeen annagaa cid u dhiibanaynan uga taga oo bulshada ka xishooda kuwaana intaasaan leeyahay waxaan kalo ooxan leeyahay oo aan dowladda hoose leeyahay bal waxa ay isu kaaya waafajisaan 6 gobol 3 meelood laga marka laga dhigo ekamka soo gala 3 meelood marka laga dhigo meel baa berbera soo gasha 6 gobol ee kale ekamka soo gala 3 meelood marka laga dhigo meel baa berbera soo gasha mishiinkii habeenkii oo quru istaaran yahay mishiinka laydhka inoo shidaa habeenkii oo quru buu istaaran yahay 12 saacadood buu istaaran yahay 3 foostu cunaa war maxaa bal is waafajiya lacagta waagii cindaa la ka beriyaba laabteenu garaacnaa intaasoo hantiyabaana soo gashaa waagii beriyaman dan yarti waxay ka cabanaysaa layd bal intaa is waafajiya miyaanay wax laga xishooda ahayn war xaafad ina moogaynu laagna mashiin baa inoo baxa 12 saacadood inta kale waxay inoo baxaa soolar 12 saacadood oo habeenkiia ayuu shidan yahay war 3 foosto ayaynu la waraaqaynaayo habeen walba ay bulshadii maalin walba midiya taagan tahay
bal intaas uu kaayo waafajiya waxa jira warar sheegaya in dad ka cawday leedhka shirkadu ay bixiso ay shirkada lafteeda xidhay iyada taas maxaa kale waxaan leeyahay dadka la xirxiray ee masaakiinta imka xaafadaydii aniga xaafadaydii aanu ku jiray waxa ka xidhan ilaa dhowr iyo labaatan dumar ah oo ay hooyooyin uur leh iyo qaar umuul iyo ay ku jiraan ayaa imka xirxiran waa xaafadii daarool aan ka mid ahaa anigu waxa xidhay warshadda layrka xidhxidhay oo u adeegsanaysa bilayskii goorma hay-adii breefadka ahayd ay dadkii qabqabanaysaa ay xidhxidhaysaa miyaana ayaan darra iyo wax laga xishooda aanay ahayn aniga imika waxaa laygu soo dalci jiray $54 boqol iyo lix dollarna waa laygu soo dalla waa ayaan daro waxaan leeyahay bulshada ka xishooda dadka xidhxidhana si deg deg ah loo sii daayo laylaanta berbere ka jirtaa waa mid soo taagnayd ilaa iyo markii ay la wareegtay shirkadan imika haysa maamulka adeegana bixisa leerka waxaa ahayd markii ugu horreysay shirkadu ay la wareegtay 2015 adugu 2014 dhammaadkiisii ilaa 2015 bay la wareegtay runtii dee agabka meesha yaallay ee dowladdu markaa hore ku wareejisay waa agabkii 2007 marka dee la eego xarkaha iyo waxyaabaha maaragtay dee leerkii loo isticmaaliyey 2007 baa ugu dambeysay mar lagu sameeyey maintenance markii dambena 2015 markii ay la wareegtay waxa laaliya wax ay ku sameysay oo ay xagga xarkaha ku kordhisay ama ay ka qabatay ma jiro runtii markii dambe waxaa iyadana jiray in lagu soo kabay solar system kaasoo kaabaya imika 12 saacadood isaguna maaragtay ka qayb qaata inuu magaraysa baahida isagu daboolo inkastoo aanu ahayn kii loo baahnaa si kastaba ha u dhacday runtii dee marka ay la wareegtay shirkadu dee shidaalna wuu jiray wax walba waa jiray kharash waa jiray maantana waxaaba dee kaabaya dee solar oo sidii shalayto hawshaas ku soo bilaabatay maanta dee ka wacnaydba hase yeeshee meeshii shirkadahaas markay qabsadeen waxay isu bedeshay dee meel saamiga lagu qaybsado oo nin waliba saamigiisa ku xisaabtamo laakiin gudaha hoose aan wax alaali wax laga celiyaa aanay jirin marka guri cusub qofku uu leer soo gashanayo magaalada berbera waxaa qofka lagu xukumaa inuu soo iibsado xarkihii hadday 500 mitir gaadhayaan waxaa lagu xukumaa inuu soo iibsado qalabkii kale leerka waxaba isagaas u qabaa waxaa lagu xukumaa inuu biraha isagu taagto intaba bulshada qabsato oo sameysa weeraradii 2007 ayay weli isticmaalaysaa shirkadu taasoo keenaysa marka roob yari da-o iyo marka wax yaray dhacaanba in dee la baktiyo leerkii oo laysaga taga dabeysana qodob saddexaad shirkadda magaraysa muxuu ahaa cusubi waxay soo kordhiyeen ma jiraan ilaa iyo magaraysa 2015 oo la taaban karayo iyagu ay maaragtay la eegi karayo ay soo kordhiyeen ma jirto markii ay la wareegeen meesha runtii muxuu ahaa dee indhasarcaad bay ahayd ayaan odhan karayaa markii lahaa 0.3 ayaa dadka leerka looga dhigayaa markaaba may ahayn 0.3 0.399 bay ahayd oo u dhigantay 0.4 dee maantana hal mar ayaa laga dhigay 0.499 oo u dhigantay 0.5 hal mar baa la sameeyey taa markii dambena waxa weeye dee bulshada gobolka saaxil ku dhaqan iyo dadka reer berbera markaad eegayso xaaladda imika lagu jiro oo ah xagaa bilaabmaya oo aada u kulul abaara laga soo baxay duruufooyin kale badan oo ay jiraan oo ka mid a sixilbarar oo ka mid a shidaal qaaligarow oo wax fara badan oo dadku ay dugsanayeen oo hore oo ay la soo tacaalayeen oo dhibaataa ay dadku qabaan haddana dee wadiga arkaya magaraysa dee in iyadoo xagaaga uu soo gelayo la kordhiyey leerkii oo weliba la kordhiyey 0.65 qofkii laga qaadi jiray $50 maanta $120 baa lagu soo qoray waxa weeyaan dee taa anugu waxaan u arkaa barakicin baan u arkaa anugu dadban barakicin baan u arkaa dadka reer berbere ma barakacayaan
ما بركعيان ان واخ وي ان وها سو حالده دولدو ويغانيسا وحتنو اي كليدهي خبيرته مشيتو ليره غول ساحل ديبك يغو هيستا ديبك نوعا ما خللها معارضي محافظ هذيك برشدو وقف كستو وح ساميني وي ان واخ وي ان ميشا وح كو باباي دنيرتي بكو باباي شلي تون دولبا لغا قال جير قفكا ان دنيرتا وح لو سو دلعي او ماركي هور 9 دولار با مغرين سدي لغا قاد جيسي 16 دولار با ماركي لو سو دلعي وحنا لو غي قار بيل 70 دولار او aan magaraysa aanu kaba bixi kariin baa en sida markay tahay wax weey waa dib soo jiray waxna iyo de magaraysa de in badan soo taagnaayo aan dan laga leeyahay runtii aan jirin dadkana aad moodo seen ma weelo uu magaraysa de lagu hagaayo magaalada magaalo kulul waa xeeb wax weeyaan en qofku wuxuu ku soo karayaa oo kaliya wax weey wallet lagama bixi kari waayeen led looma sameen kari waayeen intaaba wal hagaajin kariyo waxa soo dhana wal sameen kariyo laakiin looma jeedo runtii looma jeedo en waxa weeyaan muxuu aha en marka taa aan ka soo gudbo en bulshadu way kacday bulshadu way kacday waxaan ka kacday dibka iyo xanuunka marka ku dhacay en wal qabto wal xixira waxa xixiraya oo kiiskii magaranays hadaba sidaba shirkadii adeega bixinaysay ee adeegeeda la saluugay xaq buu qofku u leeyahay inuu adeegaaga saluugo hadii aad u adeegaagu xun yahayna wuxuu oran karaa de wuxuu adeegaagu hadii uu wanaagsan yahayna de wuxuu qoran karaa uu wanaagsan yahay de maalintii business kooban baad isaasa laakiin inuu qofkii adeega bixinay soo dacweeyay qofkii isaga dhalinay oo waliba uu xiro waxa weeyaan de waxaan iyadu magaraysaa de meel lagu arkay aan jirin ee dadada laydada gobolka saaxil en ama khaasan berbera tani ma hamidii taala en maxaafidii macaalmid u taala ma aga suulina dadka lagu ma sameyn karo dadku sharci buu magaraysatay ayaa wax lagu adeega lacagtooday kula baxaan wuxuu ayay kula baxaan bilaash cid kuma siiso dawladdu kooti galis leerka wana dhibaatooyinka weyn ee haysteemka kootada leerka la galiyay magaaladu ma qaadi karto kooto magaaladu kooto ma qaadi karto waxana arrinkan uu yahay arrin hadaan degdeg imika looga qaban waxa en meesha uu ka dhacay barakac aad u weyn inkastoo dadka badde aan dan laga lahayn oo aad muhiimaysa in la isleeyahay halkay ka guuraan badde dega yaa oo barakacinta hoos ay soconayso en lamaan gobolka saaxil la leedahay joogta dibkani waa mid uu sameen yahay weeyaan waxaan anigu u sheegayna shirkadda leerka kama duwana shirkadaha kale ee dalka ka jira waxaalay waxa dheer tahay ma jirto en shirkad kaliyo kordhisa waxa iyo shirkad kaliyo nidaam darradaas ka jirto iyo shirkad kaliyo dibka inta leege en muxuu aha leed laantii ka jiro waxa weeyaan kharash kordhay iyo waxa weey dayac iyo leed laan intaas oo la maasbirsatay de waxba kama duwana shirkadaha dalka waa la mid dhalinyarada waxaan weydiinayaa gobolka saaxil maxay bal shirkadani kaga duwantay shirkadaha kale ka jira dalka su-aashu isweydiintani taa weeya maxaa baahida looga bixi laayay oo magaraysa meesha loo dhaafi kari laayay maxaa leedhka berbera mar walba ku soo celiyay sidan inuu noqday inuu sidan ahaado taasaa horta su-aasheeduda isweydiinay leedahay waxaan anigu ugu baaqayna xaq uma laha shirkadu inay dadka dhaliilay ee dayaca iyagu geysteen iyo dhibaatada iyagu dadka ay ku hayaan ku dhaliilay inay xidhaan weliba xadhig ay magaraysaa iyo ugu daraan dee xaq uma laha waxaanu leenahay anigu shirkadda iyo cidda ka dambeysay kaleba dadka xilxidhaha la sii daayo degdeg loo sii daayo dadka xiran taasaan anugu aan u sheegaynaa muwaadiniin weyaan xaq bay u leeyihiin inay magaraysa hadday ka hadlaan wixii ka hor yimi dadkaa la sii daayo muwaadigu xaq buu leeyahay inuu dhaliilo wixii uu dee loo qabanayo isaga adeegiisa maarta lagu qabanayo
een taas iyadana waxaan leeyahay dadka hal sii daayo waxaan soo jeedinayaa een aan soo jeedinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Saaxil dhamaantood een inay arrinkan si qoto dheer u eegaan si degdeg ah uma baxaano bulshadiida ee soo dooratay u tagaan oo ay la fariistaan oo xaalkooda soo eegaan taasan iyaga aan xildhibaanada magaraysaa ee golaha wakiilada aan iyaga maarta faraya een si magaraysaa loo xitaa hadii markaa guddi loo saaray loo saaro een loo soo eega assessment lagu sameeyo shirkadani magaraysaa dee bal iyada bal dhibka iyada magaraysaa haystay iyo dhibka dadka ku haysta labadaba intee si cad magaraysaa loo soo qaxo maartay waxa maartay een waxa aan dadka aan ku soo noqon dhibkaasi taa waxaan maartay aan ka magaraysaa codsanaya golaha wakiilada nimanka maartay u jooga maanta gobolka Saaxil niman aad u furcoonad inay dhammaantood dhinac uga soo wada jeestaan een golaha deegaanka laftoodu waa dadaaleen laakiin sartu halka ka qoruntay waa in la soo saaraa oo la helaa maalin walba lagu jiri maayo awalba anigu ooyey baa saxnay ugu sii joogsaday gudoomiye maayirka golaha deegaanka ee Berbera oo hadlay waxa uu sheegay in shirkadda Leerka ee Berbera ay magaalada Garissa Leer tayo fiican leh bal hadalka maayirka noocaas ee shirkadda dad badan u arkay inuu ku difaacayay aduu saad aragtaa maadaama xoogaa la duutay magaalada dee runtii maaragtay maayirku dee isagu dee wuxuu ka hadlay un dee arrinkii magaraysa markaa uu isagu dee u arkayay magaraysa inuu dee wax wanaagsan magaraysa ay qabanayaan laakiin dhaliishu dee waa taa imika soo baxaysa ka muuqata magaraysa jawigeedii in 0.399 iyadoo taagan tahay 0.499 loo guuray in 65% dadkii lagu dallacay magaraysa waxaasoo caqabadii ay jiraan dee way muuqatay oo waa taa soo baxday ba dee Ibrahim Chokar CBI TV Hargeysa.